shaksiga anigu oo ku hadlaya magaca aqalka sare aan soo jeedinayaa waxa weeye, dalkeennu badbaado u baahan yahay. Inuu badbaadana wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo wada tashi. Aan wada hadalno waa aan heshiino. Maxay markaa u baahan tahay? Waxa weeye cid kasta oo kolka siyaasaddan dalkan maanta jira shaqo ku leh, inta laysu wada yimaado in la tashado. Tala waa nabad, waa nabad waana nolol waa. Waxay u baahan tahay in la tashado oo laysu tanaasulo, tanaasul la sameeyo, wax laysu quudho, laysu ogolaado fikirka iyo talada la kala qaato, oo ay noqonayso yacni kolka wax laysu quudho, tanaasul laysu sameeyo, run laysu sheego, sharcigana lagu dhaqmo, waa furaha nabadda, heshiiska iyo nabadda weyn. Intaynu u baahannahay intaas weeye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adigii iyo madaxweyne Dani maanta inaad halkan joogtaan, madaxweynihii Soomaaliya aad la joogtaan. Waxaanse idin leeyahay waxay u baahan tahay inta kale ee siyaasadda shaqada ku lihina inaad u yeertaan oo si wada jira go'aan dalkan lagu badbaadinayo loo gaaro. Hal mar baan anigu isleeyahay, Soomaali shirarkii badnaa ee loo qabanayay way ku heshiisay. Waxaan ka xumahay heshiiskaasi wuxuu ka dhacay Addis Ababa 1993 bishii Maarso. Soomaali way ku heshiisay, waxay ku heshiisay. Waxaan hadda aan ammaan u soo jeedinayaa Cali Mahdi Maxamed oo madaxweyne waqtiga ahaa, oo shirkaa kolkii la tegey miiska dhigay madaxweynenimadii. Waxaan kaleen ammaanayaa waxaa jiray hadda dalkan siyaasaddii lasoo maray, USC ayaa qaybsantay oo laba noqotay, oo mid waxay la baxday USC SNA, midna waxay la baxday USC SSA. 15 urur beeleed oo siyaasiyiin oo Soomaaliya ayaa labadaa u kala dhaqaaqday, oo waxay noqdeen 30 iyagoo abaala tagay shirka Addis Ababa. Shirka Addis Ababa heshiiska la gaaray oon aad u qiimeynaya waxa weeye 30 urur beeleed 15 bay ku noqdeen, hal bay noqdeen, 15 urur bay noqdeen. Shirka waa lagu heshiiyey si kooban. Haddaan u sheego qodobadii ka soo baxay, waxaa ka mid ahaa TNC in la sameeyo oo ka kooban 74 xubnood, 18 gobolo min saddexa oo qof dumar tahay waa 54, iyo 15 urur oo min xubin ahaa waa 69, iyo magaalo madaxda Xamar oo 5 xubnood oo dheeriya la siiyey, 74 ka koobnaa. Waxaa kale lagu heshiiyey in la sameeyo charter oo yaa sameynaya. Waxaa la yidhi 15 urur oo min 2 xubnood keena waa xubin siyaasi rugcada ah iyo xubin sharci yaqaana, waa 30, iyo 1 khabiir oo United Nationska ah oo sharci yaqaana, 31 in la sameeyo. 2 guddina waa la sameeyey oo qaran, guddi gobollada dhan taga oo sheega in la heshiiyey xabad joojin guud iyo wadajir lagu heshiiyey ka dhaadhiciya, iyo mid loo diro SNA Somaliland oo la yidhaahdo
maxaa tabanaysaan miiska soo saar dalkani shirkaas uu ku heshiiyey